madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo gaaray magaalada ankara ee dalka turkiga si uga qayb galo caleemsaarka madaxweynaha dalkan rajab dayib erdogan oo bishii tagtay ku guulaystay doorashooyinkii baarlamaanka iyo middii madaxtinimo ee dalkan sida warbaahinta uu la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleemsaarka madaxweynaha dowladda turkiga mudane rajab dayib erdogan dowladda soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u beriyey ee walaalaheena reer turkiya waxaan rajaynaynaa insha allah xiriirka soo jireenka ah ka dhexeeya soomaaliya turkiya inuu isagana waag cusub u beriyi doono intuu heerku hadda taagan yahay inuu kasii xoogeysan doono shacabka iyo dowladda soomaaliya annagoo matalayna inaan la qaybsanno farxadda iyo reynreynta iyo guushii natiijadii kasoo baxday oo aan rajaynayno inay abuurto jawi aan kusii dardargelinayna xiriirka ka dhexeeya labada dowladood turkigu waxa uu ka mid ahaa dowladaha soomaaliya garab istaaga xilli ay u baahneen cali baasha cabdulaahi magaalada ankara dalka turkiga